waxaan leeyahay qolyahaasi qolyihii matalay maaha qolyo nala go'aana maaha qolyo aanu talada reerka weydiino oo daba fadhiisana maaha waxaanu go'onaa waxa garxajis go'o waxaanu nahay waxa waxa garxajis yahay maanta bismillaahi raxmaan raxiim alxamdulilahi rabbil caalamiin ugu horeyn waxaan salaamayaa shacabka soomaaliland meel kastuu joogo waxaan kaloo salaamayaa dhammaan beelweynta garxajis maanta roob baa noo daayay burcaanu joognaa alxamdulilahi rabbil caalamiin shirkiina wuu furmay shirku waa shir khayr qaba sidaa idin muuqata maanta markii shirkii furmay waddankii roob iyo barwaaqa laga bixi leeyahay insha allahu shirkuna wuxuu noqon doonaa roobaale iyo mid samo wanaagsan keena magacayga haddana sheeg waxa la yahay barkad maxamuud geedi waxaan ahay afayaanka dhallinyarada garxajis waxaan ka soo qayb galay shirka garxajis ka furmay burco waana shir si habsami leh buu socdaa insha allah waxaan rajayn doonaa in wax waa ku oola oo ah mustaqbalka dhallinyarada anigoo kale ah ee 100 sannadood soo socota in maanta laga soo taliyo in uu noqdo talada shirka ka soo baxaysa mid anfacda guud ahaan dalka Soomaaliland iyo gaar ahaan garxajis runtii waa masiirkayagii mustaqbal waxaanu rajaynaynaa mid aanu ku waaro inuu insha allah haddii alla idmo go'aamadiisu way noqdaan runtii guud ahaan burco waxa laga dareemayaa un waa shirkaas waxaan rajaynayaa shirku inuu haddii allaba ku rooyahay miro dhal wanaagsan yeesho garxajis dadka qaar waxay ku tilmaamaan qoomiyad maaha waa qaran waa wax qoomiyad ka badan marka waxa qoomiyadda ka badanna waa qaran qaranku wuxuu isku xukumaa uu noo dhan marka waxa weeye kolley mar hadday qoomiyaddii shirayso oo qarankii shirayo waxa weeyaan qaranka garxajis la yiraahdo ayaa waxa ka soo bixi doona wax miro dhala oo wax ku oola waxa jiray haddaan ku yara noqdo qolyo ku hadlaya afka deegaanada gobolka Sanaagaan inuu ka soo jeedo oo u dambeeyey diidanaa shirka soo horjeeday waxaan leeyahay qolyahaasi qolyihii matalay maaha qolyo nala go'aana maaha qolyo aanu talada reerka weydiino oo daba fadhiisana maaha waa niman iska shaqo tagay waa niman iska alxamdulilaysan duco badan baanu ku darayna waxaan laaliyay waxay ka matalayn garxajisle maaha haddaanu nahay ergooyinkii ka yimi gobollada bariga waxaanu go'onaa waxa garxajis go'o waxaanu nahay waxa waxa garxajis yahay maanta wax aanu kaga hor imanayna oo garxajis ku doorsanayna adduunyadan ma jiro aad iyo aad baad u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu